anigoo ah Fardus Awil faarax magaalada Sincaro ururka Aflax ururka waxa la aasaasay sanadii 3 bilood oo soconaya ururkaasi maxaan ku raadayay waxaanu nahay 20 qof waxaanu dhiganaa lacag maxaan ku raadayay waanu kala amaahnaa waanu soo celinaa anigu waxaan ka faa'iiday lacagtii wax dhigashada ahayd waxaan qaatay saddex wareeg baan qaatay saddexda wareeg aan qaatay waxaan ku iibsaday matoor baan ku iibsaday matoorka lacagtiisina waan celiyay maxaan ku dhaadaayay lacagtiisina waan celiyay waan ku shaqaystaa maxaan ku dhaadaayay waxaan saaraa ceelka waxaan ka waraabiyaa xoolaha maalinba wixii soo hoyda 3 bilood baan lacagti amaahda ahayd iskaga celiya maalinba intaan qaato waxaan qaataa mar 500 baan qaataa laana marna isbuucna 600 baan qaataa laba isbuucna 600 baan qaatay marka lacagti wan iska dhameeyay waan iska celiyay wax badan baan ka faa'iidnay maxay heetay qof waliba waxban buu samaystay qof maxay heetay shidaal iibsada qof raashin iibsada qof meheradii kordhistay qof walba waxba u kordhay aad iyo aad baa magaaladayada inteeda ururkayga wax noogu kordheen.